daawad yar ku soo dhawaada wax galabnimo aalan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay ramadaan wanaagsan laba wasiir oo ku kala dhintay Jubbaland iyo Hirshabelle qodobada ay qodobada kale ayaa maqlaysan asaati aan ku horreeyay wasiirka wasiir Sheikh Ahmed Umar oo goorna ku geeriyooday iyo faahfaahina ka soo baxay magaalada Johor wararka ka imaanaya magaalada Johor ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in goorna magaaladaas ugu geeriyooday wasiirka dhaqan celinta milishiyaadka Hirshabelle iyo hubka dhigista Sheikh Ahmed Umar Libi sida aan warka ku helaynay wasiirka geeriyooday oo sidoo kale ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa xanuunsanaa labadii maalin ee lasoo dhaafay maalmo shaacin lamana shaacin weli xanuunka uu geeriyooday si kastaba ha ahaatee mas-uul halkaas ka tirsan idaacadda kulmiye wareysata ayaa waxa uu sheegay tifo iyo malaria ayaa laga helay xildhibaan iyo wasiir ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa tacsi u diray guriga oo magaalada Jowhar ee ka degana wasiirka geeriyooday mana jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka waare ka soo saaray geerida wasiirkaasi kastaba ahaatee tacsi ayaa afarta qabla loogooda diray waxa uu noqonayaa wasiirkii labaad oo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo muddo bil ka yar geeriyooday waxaa sidoo kale geeridii wasiirkii kusoo aadayaa xilli xalay isna geeriyooday wasiir ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee maamulka Jubbaland isla markaasina la soo shaaciyey si kastaba ahaatee wasiirkani ayaa iminka waxaa tacsi diiran ayaa la u diray dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan maamulka Hirshabelle dhinaca kale wasiirkii waxbarashada Jubbaland oo geeriyooday asna oo mar dhow la soo faahfaahiyey madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmedoob ayaa tacsi u diray geeridii naxdinta lahayd ee ku timid allaha u naxariistay wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland macalin Maxamed Ibraahin oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa madaxweynaha ayaa ka sheekeeyey taariikhda dahabiga ah ee macalin Maxamed Ibraahin oo ku lahaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan maamulka Jubbaland isla markaasina uu si weyn u faahfaahiyey waxaa madaxweynuhu uu sheegay in wasiir macalin Maxamed Ibraahin oo waqtigiisa intiisa badanayd uu geliyey waxbarashada dadka Soomaaliyeed isagoona door muuqda ka soo qaatay waxbarashada gobolka Banaadir iyo Jubbaland oo hadda uu ahaa wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Jubbaland inuu udub dhexaad u ahaa xoreynta Jubbaland qaybo badan oo ka mid ah isaga oo xilli uu heli karay nolol wanaagsan oo ku doortay inuu nafta u huro sidii uu dhibka argagixisada uga dulqaadi lahaa dadka reer Jubbaland isla markaasina ay baraaro ku noolaan lahaayeen madaxweynaha wuxuu sheegay in dhismihii dowladda Jubbaland uu door aan la ilaabi doonin uu ku lahaa isagoo mar walba ahaa shaqsi u taagan arrimaha dib u heshiisiinta iyo wadajirka ummadda waxaana uu madaxweynuhu xusay in uu ahaa shaqsi muhiim u ahi oo ka baxay reer Jubbaland isla markaasina allah u naxariista ayaanu leenahay xaalada caafimaad ayuu sheegay in madaxweynuhu uu joogay dalka Hindiya halkaasi oo uu geeriyooday cudurka kansarka isla markaasina muddooyinkii u dambeeyey lagula tacaalayay xaaladdiisa caafimaad ee dalkaasi madaxweynaha waxa uu sheegay in 3 maalmood oo baroordiiq ahi ay galaysa Jubbaland isla markaasina buugga tacsida wasiirka la dhigi doono xarunta wasaaradda waxbarashada isagoo intaasi ku daray in loogu magac dari doono meel munaasib ku ah si loogu xuso doorkii wanaagsanaa ee uu ku lahaa dhismaha Jubbaland ugu dambeyntii madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madobe waxa uu si gaara u tacsi ugu diray qoyskii iyo qaraabadii uu wasiirka uu ka geeriyooday sidoo kalena allaha ugu baryay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo waxa uu intaasi uu ku daray madaxweynaha inuu booqan doono qoyskii wasiirka lana qaybsan lahaa geeridii uu ku timid allaha u naxariistee wasiirka macalin Axmed Ibraahim si kastaba ahaatee wasiirkani ayaa dibadda ku dhintay dalka Hindiya ku dhintay isla markaasina madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in meel munaasib loogu magac dari doono sidoo kalena aad u ammaanay wasiirka waxqabadkiisii allah u naxariisto ayaanu leenahay dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo falcelin yaab leh kala kulmay wadahadal uu la yeeshay Barham Saalix madaxweynaha dalkaasi Ciraaq dadka soomaaliyeed ee isticmaala barta twitterka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay wadahadal la sheegay inuu u dhexmaray madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo iyo dhiggiisa dalka ciraaq Barham Saalix barta rasmiga ah ee madaxweynaha farmaajo ayaa lagu daabacay xaqiijinta wadahadalka dhexmaray labada mas-uul kuwaasi oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan sida looga hortegi karo xanuunka caabuqa 19 iyo iskaashiga ay ka samayn karaan la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada isla markaasina dhibaato fara badan ku haya adduunka madaxweynaha dowladda soomaaliya oo 367,000 oo taageero ah ku leh barta twitterka ah ayaa dadka ku xiran siyaabo kala duwan uga falceliyeen qoraal uu madaxweynaha soo qoray oo sida tan u qornaa
waxa uu yiri madaxweynaha waxaan qadka telefoonka ku wada hadalnay madaxweynaha dalka ciraaq walaalkay barham saalix waxaan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka labada dal dagaalka aan kula jirno ka hortagga cudurka caabuqa 19 iyo in labada dal ay yeeshaan khibrad isdhaafsi ah oo ku saabsan ciribtirka falalka argagixisada islamarkaasna dhinac ugu soo wada jeesano dadka ka falceliya waxaa ka mid ahaa barham abdalle qof ku isticmaala oo soo qoray madaxweyne oo hadda ciraaq maxaa dan ah noogu jiro xiriirkooda waa dal naga liita dhan waliba amni haddii la dhaho annaga ayaa boqolkiiba boqol ah ka fiican dhanka nolosha iyo deganaashaha annaga ayaa ka fiican mar walba waxaa la fiiriyaa dadka kaa korreeya lama fiiriyo kuwa kaa hooseeya mudane ayuu yidhi cabdiraxmaan faarax qof ku isticmaala ayaa sidoo kale soo qoray laba qaawan isma qaado madaxweyne waxaa jira qof kale oo madaxweyne weydiiyey goorta uu la hadli doono ra-iisul wasaaraha ethoobiya isagoo leh ciraaq xiriirkeeda wax ahmiyad ahi oo gooni ah ma lahan haddii la garana wax dhib ah kuma jirno ee madaxweynuhu goor muu qadka kula hadli doonaa ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed dhanka kale waxaa jira dad badan oo madaxweynaha ku ammaanay sida uu usoo noolaynayo xiriirka wadamada dibadda gaar ahaan kuwa carabta iyadoo ciraaq la aaminsan yahay inay ka mid tahay dalalka ugu xadaarada badan dunida xiriirka ciraaq waa soo dhoweynaynaa jaalla madaxweyne muhiimaddu maaha dhaqaalaha iyo awoodda maanta ee cilmiga walaaltinimada iyo xulufo bagsiga siyaasadda intuba waa muhiim waxaa sidaasi qoray shucayb dhuubane ayaa bartiisa ku jawaabay qof kale ayaa sidoo kale qoray ciraaq waxay ka mid tahay wadamada caalamka ugu cimriga dheer waa hooyadii aqoonta waana wax wanaagsan oo xiriir dhow aan yeelanno wax sharku ma aha caloosha oo lagu buuxiyo ee waa cilmiga oo lagu buuxiyo lagu yiri si kastaba haatee madaxweynaha ayaa halkaasi falcelin la yaable kala kulmay qaar mucaaraday iyo qaar sidoo kale taageeray dhinaca kale jubbaland oo gebi ahaanba mamnuucday xirashada indhashareerka islamarkaasina sabab la yaable kasoo saartay dowlad goboleedka jubbaland ayaa gebi ahaanba mamnuucday xirashada indhashareerka ama niqaabka iyadoo digniin adag u dirtay dadka xirta oo u badan gabdhaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka jubbaland ayaa bulshada ku nool deegaanada maamulka ugu digtay xirashada indhashareerka oo ay ku sheegeen inay ka dhalan karto khatar amni darro islamarkaasina waxyeelo soo gaari karto dadka shacabka ahi nabad sugidda jubbaland ayaa aaminsan in mamnuucidda xirashada indhashareerka loogu hortagi karo khataro badan oo dhanka amniga ah oo ay maleegayaan kooxda xagjidka ah ee weerarada ka geysata gudaha dalka soomaaliya hay-adda ayaa digniintaasi ku baahisay barta ay ku leedahay facebooka iyadoo bulshada ku wargelisay in xilliga adag ee dagaalka lagula jiro caabuqa 19 aan loogu faa'iidaysan xirashada niqaamka oo mararka qaar loo adeegsado ayuu yidhi fulinta falal liddi ku ahay amniga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka jubbaland waxay ku wargelinaysaa muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha gaar ahaan maamulka jubbaland in ay ka feejignaadaan adeegsiga ama xirashada indhashareerka oo kol hore la mamnuucay ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay sirdoonka amniga ee jubbaland islamarkaasina bartooda facebooka ku faafiyey ma aha markii ugu horreysay ee deegaanada jubbaland laga mamnuuco indhashareerka ama niqaamka balse waa go'aankii ugu cuslaa ee gebi ahaanba lagu mamnuucayo xirashada xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan sigasaba haatee gabdhaha soomaaliyeed ayaa indhashareerkaasi wata qaarkoodna ay si dabiici u wataan islamarkaasina ayagoo alla uga cabsanaya jidhkooda ku askaro halka qaar kalena ama siyaasiyiinta ama dadka aqoonyahanada ah cilmiga caafimaadka ay si weyn u buuriyeen in dadka niqaabka ama indhashareerka wata uu aada ugu fiican yahay maadaama iminka xanuunka faafo ay dadkii u baahan yihiin maaskara inay afka ku xirtaan laakiinse qofka indhashareerka wata oo si ilaahay dartiisba u asturan yahay islamarkaasina laga yaabinba inuu qaado cudurka caabuqa 19 oo fara ba-an ku haayo gudaha soomaaliya islamarkaasina aada u faafaya gabadha soomaaliyeed ee maanta sidata indhashareerka waa ay ka badbaadaysaa faafidda cudurka caabuqa 19 halka gabadha aan wadanin indhashareerkan ee u baahan tahay inay afka xirato haddii ay meelaha bulshada iyo suuqyada wax lagu kala iibsado oo cariiriga ah ay tagayso islamarkaasina iminka ayay jubbaland sheegtay in indhashareerka gebi ahaanba maamulka jubbaland laga mamnuucay.